fadlan hadii aad inagu cusub tahay channelka subscribe ino saar program bal ka sii muuqaaladeena dambe ay ku soo gaaraan muuqaalkan waxaan idin kugu soo gudbin doonaa sheeko cajiib ah oo dhex martay Kangana Ranwaad oo ka fal cilisay falkii uu ku kacay hirigti Rooshan ee ku aadanaa in uu iyada dambi ku soo oogo hadaba waxay tiri sanado badan ayaa laga joogaa tan iyo markii aanu kala harnay sidoo kalena isna uu furay xaaskiisa waxa uu diidan yahay in uu hore u dhaqaaqo oo uu gabar kale shukaansado hadaba muuqaalka ku soo dhawow laakiin oo saartaasoo ka dhigay inaad ka heshay laagtu waa dhiirigelin ee fadlan inoogu deeqa iyada oo fara badan mahadsanidiin daawadayaal Kangana Ranwaad iyo sidoo kale Hirigti Rooshan waxaa mar kale ku soo cusboonaanaya dagaalkaas oo u baahan in la sharaxo waxaan dib ugu raaci doonaa in Kangana ay iyadu ku guuleysatay xeer sharci oo ilaa iyo waqtigan dhaqangalay balse imika u muuqda in uu yahay mid soo cusboonaanaya marka aad aragto qaabka loo sugayay iyadoo Mrs. Ranwaad laga soo oogayo Kangana waxay mar kale qabsanaysaa ciwaanada kadib markii qareenka Hirigti Rooshan Mahesh Jethalamani uu ku qoray ama uu u qoray booliska magaalada Mumbai in uu raadinayo kiiskaasi in la gudbiyo isla aktarka ayaa sidoo kale waxa uu helay email fara badan uu ka helay akoon email ah oo ay leedahay Kangana waliba waxaa la diiwaan geliyay sanadii 2016 taa difaaciisa weeyaan marka laga tago Hirigti Rooshan waxa uu diiday in uu xiriir la lahaa Kangana ilaa iyo haatanna wararku waxay sheegayaan dagaalku inuu yahay mid aktarka uu wado maadaama uu dambiga u gudbiyey Seba Cell waliba qaybta CIU-da Crime Intelligence Unit-ka ciwaanada ayaa imika ay haystaan Kanganana ma aysan laalaadin carabkeeda oo mar kale ayay soo jawaabtay waxana ay qortay waa sheeko keliya taasoo mar kale bilaabmaysa sanado badan ayaa laga joogaa markii aanu kala harnay iyo furriinkiisa hasaati waa uu diidan yahay in uu hore u socdo wuxuu diiday inuu shukaansado haweeney kaliya hadda waxa uu ururinayaa dhiirigelin ku aadan in markaasi uu helo wax noloshiisa anfici kara daraamada ayaana dib u bilaabatay ayay warkeeda ku soo gabagabaysay isla sidaasi oo kale Hirigti Rooshan ayaa isagu dambi u gudbiyey ama loo dambigiisa la diiwaan geliyay sanad 2016 hasaate dambigaasi la diiwaan geliyay waxa uu gudbiyey markan qaybta la yiraahdo CIU-da oo rabay in ay xalka gaaraan Hirigti waxa uu eedeenayaa in uu email fara badan helay sanadii 2013 ilaa 2014 oo uu ka helay akoon ay leedahay Kangana Ranwaad kadibna waxa uu qareenkiisu u diray qoraal sida tan booliska magaalada Mumbai qof innaga saaxiibna la ah ayaa sidoo kale la kulmay madaxda ugu sarreysa booliska si xaqiiqooyinka loo ogaado warbixintan waxay tahay mid jug culus ku sababtay aktarka iyo qoyskiisa sidoo kale waxay codsanayaan in la mudeeyo baaritaanka si kastaba tan iyo hadda ma jiro wax ka soo naasa cadaaday baaritaankii la sameeyey kiisku weli waa mid leexleexanaya waxaan si naxariis leh u codsanaynaa in arrintan amaran laga soo saaro kaasoo tilmaamaya dhammaystirka baaritaankii hore tan iyo imika oo kiiska 2016 la weeciyey xaaladu way soo laba kacleysay Hirigti Rooshan iyo Kangana Ranwaadna waxa ay kala taagan yihiin Kangana waxaan xiriir la wadaagay Google ah Hirigti Rooshan Hirigtina waxa uu taagan yahay lama wadaagin xitaa wax yar oo wicitaan ah arrintaasi ayaana imika la isku haya subscribe saar Hussein Fanny Media si muuqaalo xiiso leh kuu soo garaan maasani daawadeen.